munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay 36 guuridii ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga talada haya ee dalka Djibouti ee RBB loo yaqaan waxaana ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudan Ismaaciil Umar Geelle marwada koobaad ee dalka Marwa Qadir Maxamuud Xayid iyo ra'iisul wasaaraha dalka xubnaha labada gole golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka diblomaasiyiin marti sharaf iyo dadweyne aad u farabadan xisbiga talada dalka Djibouti haya ee RBB ayaa 36 sanadood ka hor waxaa lagu aasaasay magaalada Dikhil loo yaqaan 1979kii madaxweynaha dalka Djibouti mudan Ismaaciil Umar Geelle munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in xisbigu uu muddo dheer soo shaqeeyay sidaasi darteedna uu baahan yahay in dhig cusub la geliyo ama isbeddel lagu sameeyo macnaha ay noo leedahay macnaha ay dadweynaha u leedahay macnaha uu dalka u leeyahay macnaha uu nooleeyay waxa weeyaan waan ku barbaarnay waan ku shaqeynay dalkan ku maamulnay waan ku guuleysanay macnaha uu xisbiga dalkeenna u leeyahayna midnimadii qaranka ayuu horseeday wuxuu adkeeyay nabaddii waxa uu wifaaq ka dhex sameeyay shacbigeenna dhexdiisa waxa uu noqday xisbiga qurahatay ee ummaddeennu sida u dhantahay ay iska dhex aragto wuxuu noqday xisbi nolosha dalkeenna ka mid ah markii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga oo uu ka mid yahay wasiirka dhaqaalaha ee dalka Djibouti Ilyas Muuse Dawaale ahna xogeyaha guud ee xisbiga RBB xisbiga oo madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Umar oo carabka aad ugu dhiftay oo ku nuuxnuuxsaday xisbigani wuxuu u baahan yahay ku inaa dhiig jadiid ah lagu shubo firfircooni ziyaada lagu daro dhaqdhaqaaq badan dhalinyarta dumarka aad maartay loogu ogaado oo lagala tashado taasina ay keenayso in wax isbedelo qaarkood looga baahan yahay adduunku horey buu socdaa xisbiga iyaguna haddii uu la qaadi waayo la jaan qaadi waayo dib aanu dhacaynaa bay ka dhigantay Axmed Cabdikariin Maxamed Universal TV Djibouti.